dawasiirkii hore ee amniga dowladdii maxamed cabdulaahi farmaajo wasiir xasan xundube jimcaale ayaa dood ka dheliyey baraha bulshada kadib markii uu shirib jacbura ku weeraray madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuna dhaliilay joogitaankiisa magaalada dhuusamareeb qoraal uu soo dhigay bartiisa facebookka ayuu wasiir hore xasan xundubey ku sheegay hadal micnihiisu ahaa wuxuu madaxweynahu weydiiyey inuu dhegaysto dhibaatooyinka ka jira deegaanka uu tagay wuxuuna ku soo gabagebeeyey inuu lumay madaxweynaha ee uu isaga soo tago dhuusamareeb inta uusan ku dhimanin dhulkaad mare dhaliilaha dhex yaalla ma dhegaysataa waa dhuntay waana dhiiratee ha ku dhiman dhuusamareeb weerarka suugaaneed ee xasan xundube oo hore uu ahaa saxafi waxna ka bartay dalka sudaan ayaa soo jiitay jabaabo culus waxaana dadka u jawaabay ka mid ahaa siyaasiyiin aan shirib iyo suugaan weligood isku dayin balse ka difaacay madaxweynaha dadkii ugu horreeyey ee jawaabaha u diray xasan xunduwe waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya weriya yuusuf garaad oo erayo shirib loo ekeysiiyey soo qoray kuna yidhi dheelalow kuma jiriyee dhaartow marow dhabbaheedii haayaa ka dhabay is leeyahay dhulkuu tegay dhaliilaha dhex yaal dhegee dhaayo dhug waa u leeyahay dhiiridu waa dhabe dhumidu waxay ahayd dhallaan maad u jeedaa ninkii dhahay ma dhaafee dhimasho maha looga dhuunto aan u wada dhaqaaqnee xasanoo ka dhawaaji sidoo kale waxaa wasiir hore xasan xundubee usoo jawaabay kana difaacay madaxweynaha soomaaliya duqii hore ee muqdisho taabid cabdi maxamed oo yidhi wasiir xundubee waxaan leeyahay geeri allaa hayee reer galmudug waa gob gacal iyo geesayaal nafta kuu horaa geere horteenna gadaal kaa marin ee gafkaas ka soo garaab duqii hore ee muqdisho oo qoraalkiisa jawaabta ahaa kusoo gabagebeeyey dadkeennu maantu waa isqaateen ayaan hoos loo dhaadhicin cadow waa hal waana khabaarijin dalka iyo dadkaba laga xoreeyo siyaasiyiin iyo madax hiilal haysa oo aan weligood sugaan isku dayen ayaa markan ku khasbanaaday inay shirib ugu jawaabaan xasan xundubee jimcaale waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aadan awxursi oo yidhi wasiirow dhiigga daadahaayo shabaab dalka dhibkay badeen dadweynaha kadhiidhihaayo iyo duqaa ku dhiirahaayo midaadan dheef ku biirihayn inaad ka dhowrsataa wacneed dhinaca kale falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay shiribka wasiirkii hore ee amniga xasan xunduwey ku weeraray madaxweynaha soomaaliya iyo joogitaankiisa magaalada dhuusamareeb dadka qaarkood waxa ay mucaaridnimada weynee wasiirkii hore ku tilmaameen inay salka ku hayso xilligii khilaafka doorashada uu xundubay si buuxda u taageeray madaxweyne farmaajo isagoo marna beeniye in ciidamada dowladda ay weerareen hoteelkii maa'ida ay ku jireen madaxweynayaashii hore xasan sheekh iyo sheekh shariif sheekh axmed baraha bulshada ayaa noqday goobta ugu weynay siyaasiyiinta iyo dadka caadiga ahba ay fikradahooda ku soo bandhigaan sidoo kale waxa ay noqotay madal la isku weeraro oo ay ka dhashaan doodo siyaasadeed